بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن أدي أت أسود وين يا مناسبة أن أتكو قيمة بدن له رنتي لغو أجيبي أما لغو وينين يو باقي وغس كين نقود وغس عبدالسيد وغس روبلة وغس دودي كسر لسنا إن جمهدا أسلم أي كبحضو دولكا أما قبل دا أمدا قد بورسي markale waxaan u mahadcelinayaa agaasimay dadkii soo agaasimay ee runtii munaasabadan qiimaha badan leh ee sabkali yimid dhamaan wadamada ay ka kooban tahay qaarada Yurub ayaan markale sidoo kale u mahadcelinayaa waxaan doonayaa in aan wax yar dul istaago himilada iyo dhalka qiimaha badan leh ee bulshada gudbursi ee dunida maanta guudkeeda ku kala filaxsan bulshada gudbursi waa bulsho lagu yaqaan runtii inay yihiin dad guuna oo in badan kuna loonayay nabadgelyo iyo naruuro aad u qiimo badan waxa aad iyo aad loogu xantaa inay yihiin dad ilbaxa oo runtii ka mira dhaliyo ahmiyadda ama ujeeddooyinka ama hadafka ay leeyihiin sida qaalibka ummada gudbursi waxa ay leeyihiin sidoo kale sooyaal aad u weyn oo runtii ku aroora waqtiyo badan ama qarniyo badan oo ina weydartay sooyaalkaasi oo laga dhaxdeexan karayo ilbaxnimo iyo isku hilbadir mugweyn oo lagaga soo baxay waayo badan oo ku gadaana bulshadaasi gudbursi waxaan maanta doonayaa inaan idinla wadaago runtii qodobo kooban oo dhaxal u ah bulshada gudbursi ayna mudan tahay in qof walba inaga mid ah uu ku dhaato ama uu runtii uu ku faano qodobadani waa kuwa aad u badan balse in ayaan soo qaadan doonaa anoo runtii ka faa'iideysanaya waqtiga qaaliga ah iyo munaasabadan runtii maanta gundhiga looga dhigay reeryada yacni jumhada SNM ee la iska tuurayo qodobka koowaad waxaan ku soo qaadan doonaa Ugaasnuur Ugaas Rooble oo ahaa hogaamiye misna siyaasi ah runtii waqti aad u adagna kala soo dabaashay bulshada gudbursi Ugaasnuur waxa uu ahaa sida hore u sheegnay hogaamiye dhaqameed waxa kale uu ahaa curiye ama hal abuure siyaasadeed sidoo kale waxa uu abwaan ka tagay waxyaabo badan oo maanta bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay ku faanto gabayadiisii iyo hal abuurkiisiiba Ugaasnuur waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee runtii ka baxa dhulka uu ka taliyo ama dhulka uu degan yahay isagoo oo runtii gaaray waddanka Masar sababta uu tageynayay ahayd casuumad caalami ah uu ka helay dowladdii Cusmaaniyiinta ee markaa Masar fadhiday Ugaasnuur waxa uu ku suntan yahay erga nabadeed ee uu ka ergeeyay dowladdii Ingiriiska iyo Cusmaaniyiintaba sidii laga yeeli lahaa dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii Islaamka ee Geeska Afrika yaalay. Tusaale ahaan, gobolada Waqooyi oo markaasi hoos imanayay dowladdii Ingiriiska ayaa waxa uu erga oga ahaa in haddii dowladdii Ingiriiska ay meesha ka baxdo ama ay sii joogtaba la dhowro dadka dhaqankooda iyo diintooda iyo caadooyinkooda. Sidoo kale wuxuu erga ka ahaa Islaamkii deganaa Geeska Afrika gaar ahaan dhulweynihii marka loona jiray Ethiopia oo iyaguna ay xiriir weyn ka dhexeeyeen Ugaasnuur saldhigna ay u ahayd magaaladii weyneyd ee Harar Ugaasnuur waxa uu leeyahay oo kale taariikh badan oo halkaan in badan hore aanu iskaga soo sheegnay qodobka labaad waxaanu ku eegi doonaa ganacsatadii ugu xoog badnayd Geeska Afrika kana hana qaaday marsada loo yaqaan Sayla kuna bilaqsana ilaa iyo bartamaha Ethiopia ganacsatadaasi oo ay hormuud ka ahaayeen xaajiyadii faraha badnaa oo ay ka mid ahaayeen xaaji Diide iyo xaaji Khayre iyo xaaji Kuul iyo xaaji Kaamil iyo kuwo kale oo fara badan runtii oo in badan halkaan idin kala wadaagnay xaaji dhowrkaasi qof ee hadda aan ka hadalnay waxa aad runtii ka heli karaysaa arkiifyada caalamiga ah iyo qoraallo badan oo ay ka sameeyeen wadamadii reer galbeedka gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska waxa ay ku suntanaayeen oo ay ahaayeen dadka waxna soo dejiya waxna dhoofiya adeegsan jirayna marsadii Sayla marka dambana uu wareegay magaalada Djibouti maanta ee caasimadda uu ah dalka Djibouti qodobka saddexaad waxa aanu ku eegi doonaa bulshada gudbursi waa reerka kaliya ama waa ummadda kaliya ee lahayd hogaamiye jara baxsan misna ah ganacsade waana qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee ka noqda dal aan dagaalka Soomaaliyeed ahayn xubin baarlamaan ahaana hogaamiye ruuxiga ahaa ee Djiboutida maanta waxaanu oran karnaa waa gundhigii ama aasaasihii waxa loo yaqaano geedi socodka nololeed ee dalka Djibouti balse nasiib darro
تاريخ جبوتي إنت بدل لغو محصو بوادي كان عن كهلي وكما وجامع علي موسى جامع سيلعي ورنتي مدقادو دارنا قرداديني سياسة دالك جبوتي قضب كيغا أفراد وحانكو سوقادون دونا رنتي خبيل كمبيدا خبائي لدى الصوماليين وآن رنتي دنبا بصي أو أه بلشيدة قد بورسي قد بورسي قوحوا أها قبيلكو أغوري إيسي قوني أغويشا فرقة ترجميسا آياتينكا إيا آياها أمداسي ماني تشيلين خبيل كالي أو صوماليين أو إسكو ديري دي أما إسكو ديري دي كاري هلا بوركي يو عرنتي مركا إيكسو ما حانيسي فرطها قيمها بدان له فرطها نوحا ألحا قندي قيدا قراجي وينا شاق عبد الرحمن قادي أو قريب بوغاق بدان أو بلشيدة صوماليين مانتا او اه مستنبت اما اي ديب اوغو نغطو قيب تيغا شرعات وحاكو سوقادن دونا اه بيهي فنكا سوماليهد اما اساسيهي فنكا عصريغا امانتا اي سوماليهدو كو حاساوان وكما وعبدي بيكسي ورفا او كما عدارا عبدي سينمو وحاركا باقناين او دين عيسان ميدي غورول بچوبتي قد يجا ايا دارار او كما عداريت قد يجو بلو بلو دي بحصاتي باري بي قابطي بيل فور مكو بادي قوا او مركا دمبلو بدلي big four muku baadi gooba abdi sinimo waxa uu runtii ahaa oo kale murugmaal ama darawal gaari oo inta badan runtii uu kala goosho jiray magaalooyinka hargeysa boorama jabuuti jigjiga ilaa dirdhaba waxa uu ka tagay hal haysiyo iyo hal ku dhigay fara badan oo dadka Soomaalida maanta ay inta badan ku hasaawan iyaguna waxaan u talaabi doonaa runtii arri kale oo idin mucjiso ah oo rikeerkeedu wali uu xiran yahay waa maxay waa riwaayadii ugu horeysay ee lagu turjumo afaf qalaad misna loo adeegsado qaab masrax loo daawado la filmeeyo dunida meelo badan ka talowday riwaayadaas oo loo oran jiray Shabeel Naagood waxaana alifay abwaankii abwaanada Allah u naxariistay Xasan Sheekh Muumin Gord oo runtii isaguna ahaa mid ka mid ah mucjisooyinkii abwaanada Soomaaliyeed ee soo maray Shabeel Naagood waxa ay xambaarsaneed durhul iyo arrimo fara badan oo ila maalinka maanta la loodi kari laayay ama uu ka tagayba hal xiraalayaal wali guntan oo aanan wali linka hal laga furin ninkii dib ugu jaleecana waxa uu ogaan karaa wax badan oo maanta yaala ama aynu arkayna inuu abwaanku ka hadlayay xilliga aad ku fog waxaan kaga sii gudbi doonaa qodobkayga toddobaad oo ah goobtii ugu horeysay ee dagaalka Soomaaliyeed ee laga abuuro ama laga curiyo waxa loogu yeero iska waxa uu qabso meesha ugu horeysay ee laga curiyay waxay ahayd magaalada Boom oo ku taal gobolka Awdal halkaasii oo ay runtii laga filkiyay ama ay dad badan oo Soomaaliyeed ay kaga tagdeen ilaa marka dambe dawladdu waweynay Soomaaliyeed ay soo qaataan murtidaasi iska waxa uu qabsada ah ee markii hore urinteeda laga abuuray magaalada Boom ee gobolka Awdal qodobkaga sideedaad waxaan kaga hadli doonaa runtii hoggaamiye dhaqameedkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee u dhinta difaaca dalkiisa waa kuma Ugaas Roble, Ugaas Doddi, Ugaas Nuur oo ah Ugaas Cabdirashiid aabihi. Ugaas Roble waxa uu ku nafbaxay isagoo u dagaalamaya difaaca dalkiisa iyo dadkiisa. Waxa ay uu ku dhintay ama mar kale uu ku nafbaxay aan iraadee meesha loo yaqaano xaafadda koowaad ama Siro Andi ee magaalada Jigjiga horantii 76-kii. Taasi oo keentay in uu markaa Ugaas Cabdirashiid iyo reerkiiba ay markaasi ka xuleelaan magaalada Jigjiga waana halka keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ay markii dambe ka qaxaan ama ayba ka barabaxaan deegaanada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Ugaas Roble isagoo qorigiisa AK-47 haysta oo halkaa ku dagaalamaya ayay naftu ka baxday waxaana uu runtii mudan yahay in taallo maanta looga tago magaalada Jigjiga waxaana qayb ka ah kuwa kale oo iyagana aanu ka hadli doono. Runtii qodobkaasi waxaan ku sii dari doonaa hadduu la yiraahdo dhacdo geyiga Soomaaliyeed u gubku ahayd dibna aan uga dhicin oo ummadda Galbuurshe ay ku sugtan tahay. Dhacdadaasi waxa weeye waxay dhacday 1977-kii markii hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee ummadda Galbuurshe ee gaar ahaan dalka Jabuuti Dr. Umar Usmaan Rabi lagu xiray dalka Faransiiska Allah u naxariisto taasi oo loo haystay mu'aamarad ama hadal la soo baldahay oo runtii aanan u sagan lahayn balse loogu talagalay geed fadhin uu ka ahaa gumeystihii Faransiiska. Dr. Umar Usmaan Rabi oo ku xiran dalka Faransiiska ayaa waxaa runtii arrintan aan ka hadlayo ee mucjisada ah
هرينا سومالي وغدعين دبنا وغدعين أي سميين جمهدي مركزي قوبنما أرادينتا دالك جبوتي أوي وغامينيين وغامية هوين اللو يغانو محمد عثمان هفاني مستر هفاني وحوها نيكي مغالدة مقدشو كاف دووي سفيركي فرانسيسك مركا وفردي مغالدة مقدشو هالكاسي أورنتي مركي دنبا أي وانوان سويدار سيد كدب أي سفيركي إيو مرحوم دكتور عمر عثمان رابي لغو كالوريجي دالك يمن halkaasii oo markaasii dad badan oo Soomaaliyeed oo waaga jirayna ay arintaas la yaab la noqotay maantana daa yarta gada gursiin badan ka midana aysan ogeyn wulina ma dhicin fal noocaas ah oo caalami ah oo laba qof oo gada bursiya ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya wana mid u baahan in qof walba oo gada bursiya uu ku dhaato dhacdooyinkan aanu ka hadlayno waxaan kaga sii gudbi doonaa qodobkan qodobka xiga oo ah burburkii qaranimadii Soomaaliyeed meeshii ugu horeysay ee laga curiyo jaamacad aanan haysan awood ama dhaqaale dowladeed iyo cid irkinayso jaamacaddaasi oo ay halabuurkeedii iyo agaasikeedii lahaayeen aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo ganacsatada ummadda gada bursi jaamacaddaasi dhismaheedii waxay dad badan la ahayd dhalanteed iyo dhalan habaabis balse markii ay meel dhashay ee gahayday ee saraadadeedii la qortay waxaa ku dayday guud ahaan dadka Soomaaliyeed عمود ما انتبه هرمود كتاعي سواء معلها كجرة جيجة الصومالية قلب كا أقدم بيان برنامج كيجا عن كسو أحل الدونا عن كسو يقول عن الدونا وحويه عن معجزة دي سد أحد السفير ولا لها أها وريكورد حيران أولي عن عندنا تشبين هرينا ودعين أنت هذا هو من حين أولي دعين سد أحد ولا لها أها السفير هذا كان نقضي إثيوبيا صوماليا جيبوتي أو أها يجون كو أرورو شيخ حسن نوري أو أساقنا أها ميت كاملا مشيوغ دي هو من إدقيسك أفريكا إقردادي أما سوصاري أقو يهانو علماء أو آدو تربضان أو قيسك الغداتو سيدا ها سفيرو كلا أه بروفيسر أما أمباسدور محمد شيخ حسن نوري أو صوماليا سفيرو أها آدو شيخ حسن نوري إسماعيل شيخ حسن نوري سيدا حدو دبا وحا يسيدو كلا جان قويين كالفردقي لغو مغادري ama ay isugu yimaadeen geeska Afrika ee loo yaqaano IGAD dadkii gardaadinayay ee jaangooyinayay ee siyaasadeed wadeen waxay ahaayeen saddexda walaalaha iyagoo ku kulmay meel qura taasii markaa waxay ino tusaysaa bulshada gada bursi hadaynu dib ugu noqono taariikhda iyo sooyaalka iyo dhalka ay noo weelaysan inaynu nahay dad wax badan oo maanta ku xeeran ka tabaalan kara waxaanu nahay dad dhankii laagaba ka dihan waxaanu nahay dad runtii wax badan oo ay ku faanaan leh halkan waxaan ku hayaa boqolaal qodob oo aan insha Allah mar kale soo bandhigi doono laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dhalinyarta gaar ahaan aad meesha ka kacdaan oo aad dareentaan ama aad fahantaan awoodda iyo dadnimada aad leedihiin mar kale waxaan halkan baaqan uga dirayaa ama aan ku taageerayaa baaqa ugaas Abdirashid ugaas Roble ee ah in halganka laga dhabeeyo lagana saaro jamhadda ku jirta goboladeena taasina waa mid xilkeeda uu saaran yahay qof kasta oo gaashaan qaada oo rag iyo dumarba isugu jira inta ayaan ku soo gabagabayn doonaa mar kale waxaan u mahadcelinayaa munaasabadan qiimaha badan leh ee lagu qabtay Brussels ee dalka Belgium oo ay ka soo qayb galeen qoorweynta iyo siyaasiyiinta ummadda gada bursi mar kale waxaan idin leenahay waad mahadsantiin.